iyadoo muddooyinkii dambe heeday gumadeenta Nijiriban ee gobolka Midowga ay ka socotay qabanqaabada doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku xigeenka degmada Jiriban ee gobolka Midow kadib markii guddoomiye ku xigeenka hore ee degmada xilka laga qaaday halka guddoomiyihiina uu degmada iska casilay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen cusub ayaa degmada Tanjiriban maanta lagu doortay kuwaas oo ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jiriban oo xilligaasi ay goob joog ahaayeen ilaa 15 xildhibaan doorashadan oo qaab gacantaag ah uga dhacday degmada Tanjiriban ee lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku xigeenka degmada ayaa halkaasi waxaa khudbad ka jeediyay laba musharax oo u tartamayay dhinaca guddoomiyaha iyo sidoo kale sidaa waxaan wax u qabanayaa hadii Ilaahay idmo waxaan wax inaan degmada kiciyo inaan isku xiro dhammaan degmada tuulooyinkeeda beelaheeda bulshada inaan isku xiro codka inaad isiisaan baan idinka codsanayaa taas waa intaas tan kale degmadan Jiriban waxa weeye hadda waxaan soo joognay oo maalin walba maamulka dhisay 20 sano waxa weeye 1998-kii baa Puntland la aasaasay ilaa intii ka dambeysay guddoomiyaha degmada Jiriban laga soo dooranay welina meesheedii bay joogtay laba musharax iyaguna u tartamayay dhinaca guddoomiye ku xigeenka degmada Jiriban marka labaadna waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh inaan helo codkeenna oo ku soo baxaan rabaa oo idinka codsanayaa wafkiina ku jira weeye awal baan hore u sheegay oo hadii aan ahay mid aan degmada wax ugu ool oo wadanka wax u qabanayna haddii codkiina aan khasaarsan lama rabo aad degmadana khasaare gelisaan anigana ilu goysaan idinkuna codkiina cidla ku tuurtaan hadday u gartaan inaan shaqadaas ka bixi karo mas-uuliyadeeda inay codka isiiyaan haddii aana ka bixi karin waa nasiib wanaag ciddii kale oo ka bixi kadho ay u doorato baan anna la shaqayn doonaa miyaha degmada Jiriban ee gobolka Midowga ayaa waxa ku guuleystay Maxamed Muufo oo horay u soo noqday guddoomiyihii afraad ee degmada Jiriban ee gobolka Midow iyadoona sidoo kale uu maanta noqday guddoomiyaha cusub ee degmada Jiriban ee gobolka Midow kontan iyo 8 meelad oo degmada Jiriban ay madax saldhig u tahay degmada Jiriban haday aadan la dhaqaajin oo wax garadka jooga culimada awdiinka dhalinyarada gabdhaha aqoonyahanada nabadoonnada ganacsatada haddayya u diyaar garoobin inay intaas ay hoggaamiso ma socon karayso dhowrkan inoo consulka ah in waxba kama qaban karaan sidoo kale guddoomiye ku xigeenka degmada Jiriban ee gobolka Midowga ayaa waxaa loo magacaabay Mursal Cabdilla Qalab oo horey uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka golaha deegaanka ee degmada Jiriban ee gobolka Midow isla markaasna guddiga joogtada qayb ka ahaa waxaan rabnaa degmada horumar badan baa ka jira degmadu maahan degmooyinka degmada ugu hooseysa maaha degmada xigtana maaha degmada dhexana maaha degmooyinka ugu waaweyn gobolka ama Puntland bay ku jirtaa kagana jira meelaha ugu sarreeya insha Allah bal kariim waxa ka socda mashaariic waaweyn waxaanu rabnaa inaan isku xirno degmada iyo deriskeeda oo ka mid ah Puntland iyo dadka jiiraanka kaleba inaan isku xirnaan rabnaa qaar ka mid ah waxgaradka ayaa doorashadii kadib halkaasii hambalyo u soo jeediyay mas-uuliyiinta iyagoona sheegay in laga doonayo in ay waxqabad iyo waliba hor socod la yimaadaan degmadan ay horey u sii wadaan dakhliga ma ogola tuulooyinku in inta la soo qaado dakhliga halka lagu xoreeyo oo khasnada degmada ay gasho ma ay ogola waxaana u daran garacad iyo balbusul haddaan tuulooyinka dakhliga inta laga soo qaado halka lagu xareeyo oo idinku miisaaniyadaad samayseen oo aad ugu talagasheen inay ku baxdo marka aan lagu bixin degmada Bajdi ogaada idinkaana xukuma degmooyinka idinka jooga hadda consulka ka yimid dadka Jiriban jooga waxaan ka codsanayaa consulkaan inuu ka bedelaan doonaan filahaaya consuladii hore ee idin soo maray waayo indhaha ayaa lagu hayaa maanta sidii hore waa ka bedelan yahay dabagal baa jira degmada waxa weeye waxyaalo badan baa soo wajahay oo horumar ah waxaa la idinka codsanayaa inaad la shaqeysaan degmada iyo consulkaba iswarsigii waa noo horreeyey waana ballannay maanta saddexahan u malaynayaa intii halkan aan soo fadhiisanay saddexda maalmood maanta waa fadhinay labadii maalmood oo kaleeto
oo aanu waftiga maamulka gobolka aan u daaranaynay dadaal bay noo ahayd raallina waa nooga ahaanaysaan gudoomiyihii hore ee degmada Jariiban ayaa isaguna halkaasii ka hadlay waxaana uu khudbad kooban oo halka ka jeediyay uga hadlay waxyaabihii la qabtay iyo waliba sidoo kale waxyaabaha wali sii dhiman ee la doonayo in la qabto oo maamulka cusub hor yaala ugu dambeyntii isu duwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug Nadiir Cabdinuur Maxamuud iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Cumar Afdhoob ayaa si wada jir iyaguna halkaas uga hadlay iyagoona dardaaran iyo hambalyo u jeediyay maamulka cusub ee loo doortay degmada Jariiban waxaan rabnaa inaan noqono uli iyo diirkeed maamul iyo gobol maamulka degmada iyo kan gobolka iyo kan wasaaradda ilaa heer madaxtooye inaan isku xirmanno oo aan u qareenno umadeen annagoo wada jir ah wax kasta oo annaga dhankayaga in kaga xirmana waxaan diyaar u nahay inaan idin fududeyno oo aan la shaqeyno waxaan bogaadinayaa sida wanaagsan oo ay noogu dhacday doorashadu oo ay dadweynuhu kaga soo qabi galay innaga maamulkaana aan u sabeynay doorashadii xubnaha golaha deegaankuna ay u doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen degmada Jariiban Cabdi Khayr Maxamed Jaamac Radio Jariiban degmada Jariiban ee gobolka Mudug